guddigan oo ah guddidii dhexdhexaadinta xukuumadda iyo labada xisbi ee mucaarid waxay hawsha bilowday bishii Noofambar 2020-keedii. Waxay maanta soo gabagabaysay hawsha ay ku jirtay ee ah dhexdhexaadinta iyadoo isaga dab qaaday muddo soo noqnoqotay afar ilaa shan jeer labada dhinac. Maanta oo ay bishu tahay 16-kii Diisembar, waxaanu soo jeedinaynaa haddaanu nahay guddiga dhexdhexaadinta qodobada soo socda. Kow, guddigii cusbayd ee komishanka in la kala diro iyada iyaka oo khilaaf la kowsaday. Labo, in la soo celiyo guddidii hore ee komishanka annagoo ku sababaynay khibradda iyo tababarka ay leeyihiin labadanaba in la waafajiyo shuruucda dalka u yaalla. Saddex, Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ku dhisan tahay fulin, sharci dejin iyo garsoor. Xisbiyada mucaaridku waa inay ixtiraamaan oo qadariyaan oo ku kalsoonaadaan madaxweynaha iyo wasiiradiisa, golaha guurtida, golaha wakiilada iyo maxkamadda sare, wax teelqaafana aan loola iman. Xisbiyada mucaaridka waxaanu kula talinaynaa inay ka waantoobaan oo joojiyaan ficil iyo hadal kasta oo nabadgelyada iyo xasiloonida dalka waxyeelaya.